kulanti wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada wararka dhanbaalka wararka qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xaaladda magaalada Hargeysa oo wali cakirin maleeshiya taageersan Cabdiraxmaan Ciirro oo soo galay xaafada ka tirsan magaalada xukuumadda Soomaaliland oo xabsiga u dhaadhicisay 10 xubnood oo ka tirsan xisbiyada mucaaradka ah ee Soomaaliland xog ayaan idin kaga haynaa daawadayaal xiisada cakirin ee ka jirta magaaladaasi qorqor iyo lafta gareen magaalada Muqdisho ayay ka bilaabeen walaalo ka dhanaa Siciidane iyo sidoo kale inow oo labaduba u muuqda in midkood u dhow yahay in loo magacaabo ra'iisul wasaaraha waddanka midowga Afrika oo Soomaaliya ay ku jirtana dawladda Ukraine ayay fariin adag u direen kana dalbadeen inay mirooyinka ka saarto dakad muhiim ah ujeedka laga leeyahayna xog ayaan idin kaga haynaa daawadayaal gormi ayuu dhacaya dibadda bax looga soo horjeeda mashruuca farmaajo iyo hadalkii Fahad Yasiin iyo Faray ee Muqdisho golaha Kongreeska Mareykankana waxa horyaala sharci muhiim ah Soomaaliland isla markaana waddan madax bannaan u aqoonsanaya qorshaha ay diyaarinayso waaxda difaaca Mareykankana faahfaahin ayaanu idin kaga haynaa daawadayaal inta daawadeenno qodobada ugu door koroon wararkeena daawadayaal ku soo dhawaada wararkaasi warar kale oo dhamaystiran anna ku bilownay xaaladda magaalada Hargeysa ayaa wali cakirinayada oo isii soo tarayaan xiisadaha kala duwan ee u dhexeeya dhinacyada mucaaradka iyo xukuumadda xalaysaqday dhexe ilaa gelinkii dambe ee shalay ayay xukuumadda Soomaaliland xabsiga u dhaadhicisay ugu yaraan 10 sarkaal oo ka tirsan xisbiyada mucaaradka kuwaas oo u badan xisbiga mucaaradka ee wadanay Cabdiraxmaan Ciirro oo shalay laba mas'uul laga dhaawacay waxaana magaalada taasi ay keentay in ay soo galaan maleeshiya taageersan Cabdiraxmaan Ciirro oo ku hayba kuwaas oo sheegay in ay guud ahaan batiigada u siibayaan xukuumadda Muuse Biixi Cabdi xaaladda ayaana u muuqata in gacan ka hadal ay qarka u saaran tahay maadaama xukuumaddu ay xukuma quuneynayso dibad baxayaasha iyo guud ahaan xubnaha mucaaradka ee ka soo horjeeda qorshaha madaxweyne Muuse Biixi oo muddada ku dheeraysanayo baaqiyada kala duwan ayaa ka imaanaya guud ahaan dhulka Soomaalida iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya kuwaasoo dadaal ku bixinaya sidii loo qaboojin lahaa xiisadda balse xaalku marba marka ka dambeysa waa uu sii cakirmaya waxaana dadka qaarkood ay sheegeen in xaafadaha magaalada ay ka cabsi qabaan in dhinacyadu ay isugu gacan qaadaan madaxweyne Muuse ayaa ka aamusnaa saacadihii lasoo dhaafay xasaradda ka ogan magaalada iyadoo xukuumaddiisu ay ciidanka kordhisay fujignaantana sare loo qaaday isla markaana ay u muuqato inay tilaabo adag ay ka qaadayso xubnaha mucaaradka ah ee ka soo horjeeda qorqor iyo lafta gareen magaalada Muqdisho ayay ka bilaabeen olole ka dhana Siciid Cabdullaahi Heydane iyo inuu oo u dhow in loo magacaabo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari qorqor oo weheliyay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Aziz Xasan Maxamed lafta gareen ayaa kulamo gaar ah la qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubno kala duwan oo ka soo jeeda beesha waxayna ku wargelinayaan in labada mas'uul ee maalmihii la soo dhaafay magacooda uu ka soo yeeray Filo Soomaaliya ayna hoggaamin karin xukuumad looga fadhiyo in ay la falgasho marxalad adag oo xasaasi ah una baahan in lagu wajaho karti aqoon waayo aragnimo iyo sidoo kale dulqaad waxayna u muuqdaan in qodobada ay xaqiiqda ugu raadinayaan inay hor istaagaan magacaabista xubnahaas loo sameyn karo in ay ka maran yihiin dhammaan arrimaha ay soo sheegeen mas'uuliyiintan magacyadooda la xusay qorqor iyo lafta gareen ayaa magaalada Muqdisho u yimid arrimo la xiriira ka qaybgalka munaasabadda caleema saarkayd ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud balse wixii ka dambeeyay waxay si toos ah u gudagaleen ujeedooyinkooda ku aadan sidii loo hor istaagi lahaa dani inuu hoggaamiyo xukuumadda federaalka dani waxa uu ka mid ahaa xubnihii sida weyn ula dagaalamay afkaartii siyaasadeed ee madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiisa oo ay ugu horeeyaan lafta gareen iyo qorqor oo ahaa labada gacmood ee madaxweyne Farmaajo iyagoo uga argudaya dhaqdhaqaaqyadii uu kaga soo horjeeday Farmaajo ayayna sidoo kale ayaguna xilligan bilaabeen dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo Xasan Sheekh ay kaga hakinayaan inuu isku dayo u magacaabo ra'iisul wasaaraha waddanka goorma ayuu bilaabanayaa dibad baxa ka dhanka ah mashruuca madaxweyne Farmaajo iyo hadalladii Fahad iyo Faray ee ka soo yeeray saraakiishan waxa magaalada Muqdisho wali ka soconaya diyaar garow ay dadka qaarkood sameynayaan lana doonayo in lagu hirgeliyo dibad bax ballaaran oo looga soo horjeedo qorshaha madaxweyne Farmaajo
كاس ودتك الديارين أيه أيكوت المامين إنه يهمد لجوك القلقلين أيه ودنك لجونا موجين أيه إن الصومالي أيه لا تخيل بمدى وإن سيدو كلنا لجوك سانتر أيه هنتي دد وينه عشان تيسنا على الصورة في لجوك حريستي سلمر كان لجوك شبتي ملك الدوان أو أكونا وسيرة أي خبان دتك أرنتا سديارين أيه تذبحنا أيه وح أمور دمد للدون أيه إن سوي لوجه الرجالية مجلة مقدسه. سوى البابا دبت بحياشن وحيه نكوه سدوا كلا تاجرية. رئيس الوزراء محمد حسين روبلة هي سدوا كلا مدحوينا حسن شيخ محمود. وحين الدون يعني نكده واخان رياء جري لسد إيه مشروع هرمارينيد أو أجارة. وحامض رئيس الوزراء روبلة وضلك كبت بادية حالد كلا جورو أو أو دجال سكية مرقر كلا فوري. بدبادیه ها قرنگ، بدبادیه ها ودنگ. ایه بورر که دکسون تنسیده، دنبال که ورر که اوسیه هر دعه او جهلی داد کدیاری نیادی ود بحن. داد که که ولن آرنتن و حکوج رئیسیین کارکود ای حلال کوایان گلاب برلمان که ودنگ. کنک سوکل جیده مملو قبل ادیده کفرگل به قلب دک هر شبله. ایو سیدوکله مقاله مقدسه او ای دیاری تن کسعتو. waxay aaminsanihiin dadka hawshaana ku hawlan in muhiim ay tahay in la soo bandhigo afkaarta siyaasadeed iyadoo ay ka dhex guuxayaan dibad baxyadan in lagu dhawaaqo eray ka dhana faad yasiin iyo yasiin fure oo labaduba ah saraakiishii sirtare ee hay'adda sirdoonka isla markaana dhawaan ku dhawaaqay hadalada dadka qaar kood ay ku tilmaameen ku digasho isla markaana ku aadan kiiska ee kraanta liil sida uu u dhacay iyo sidoo kale inay si wada jir ah kaga hadleen arrimo la xiriira xog ay ka hayeen oo dadka qaar kood ay ku tilmaameen mid aan waaqic ahayn faadi yasiin xilligaasi hay'adda sirdoonka hoggaaminayay ayay dadku wareysigiisa dhibsadeen isla markaana ku tilmaameen inuu ahaa mid la doonayay in si ku jeesjeys ah loola hadlo dadka ay arintaasi qusaysay halka yasiin fariyasna uu ku adkaystay in waqtigaas dalka uu ka maqnaa balse uu taansan yahay in koox argagixisa ay dishay gabadhaasi kuwaas oo hadaba afdu u haysta xubno kale oo baadi goobkooda lagu jiro dowladda Mareykanka ayaa waxa ay hirgelisay sharci la doonayo in si gaar ah wadan ahaan loogu macaamilo xukuumadda Soomaaliland iyadoo arintan ay tahay mid si weyn u taabanaysa guud ahaan Soomaalida xeerkan waxa meel mariyay guddi ka tirsan waaxda xiriirka siyaasadda arrimaha dibadda ee golaha Kongreska Mareykanka waxana loo gudbinayaa golaha guud ee aqalka wakiilada sare iyadoo waliba ay kaga doodayaan arinta la xiriirta qadiyada Soomaaliland xirkan waxa uu dhigayaa in waaxda difaaca Mareykanka la tashi uu la sameeyo gudiga isla markaana la diyaariyo qorshaha dhinaca difaaca ee iskaashiga labada dhinac waxay dawladda Mareykanka xusul duub weyn ugu jirtaa sidii ay saldhig military kaga hirgelin lahayd aagga badda cas iyadoo doonaysa saldhiga magaalada Barbara ee wadamo badan ay isku hayaan muddo halkaas oo ruushku horay oo saldhig ugu lahaa balse burburkii kadib meesha uu ka baxay saldhigaasi Imaaraadka Carabta iyo dalal kalena ay u xusul duubayaan muddo si walbaba dalalka reer galbeedka ayaa doonaya in ay dagaal adag ay la galaan ruushka iyo Iran oo la aaminsan yahay inay cadawgooda yihiin waxa ayna taasi ku qasbaysaa in ay gobolada iyo sidoo kale deegaanada kale oo ka tirsan dalalka saaran istaraatiijiyada xagga badda in siyaasad ahaan xitaa la kala gooyo si looga helo danaha Mareykanka arintan ayaa cirka ku sii shareereysa sida la aaminsan yahay cadada ka imaanaysa dhinaca dawladda federaalka Soomaaliya halka ay arintaasi si gaar ah u taaban doonto xukuumadda Soomaaliland oo ayna dabaaldeg bilowday wadamada Afrika waxa ay ku dhawaaqeen in si degdeg ah ay dawladda Ukraine u furto marinka dekedda muhiimka ah ee Odessa oo ah halka ay mari lahaayeen gargaarka binaadinimo ee loo wado dalalka Afrika ee xilligan wajahaya xaaladda gaajada iyo saboolnimada adag ee qarka ay u saaran yihiin dad badan inay gaajo u geeriyoodaan waqtigan dekedan waxa ay mari lahaa isla markaana ka gudbi lahaa maraakiibta shixnadaha oo sida dalalka haysta badweynta Hindiya badda Atlantic iyo sidoo kale badda Cas oo ka wada tirsan guud ahaan dalalka qaarada Afrika xukuumadda Kiev ayaa loo soo jeediyay in ay si degdeg ah u furto marinkaasi sida uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Senegal ahna gudoomiyaha golaha guud ee midowga Afrika Macky Sall oo hoosta ka xaroqay in xukuumadda Kiev ay kaga baahan yihiin in marinkaasi ay ka furto miinooyinka badan ee lagu taxay kuwaas oo halis gelinaya badqabka maraakiibta kala duwan ee iskaga goosheeya dalalka
qaarada Afrika kuwaas oo badan maraakiibta gargaarka sida isla markaana qayb ay ka yihiin maraakiibta hay'adda cuntada adduunka ee WFP kuwaas oo caawin lahaa wadamo badan dalalka qaarkood waxay wajahayaan gaajada ugu xumayd waxaana ka mid ah wadamada xilligan xaaladoodu ay sii cakirmayso wadamada gobolka geeska Afrika oo Soomaaliya Ethiopia ay sidoo kale ku jiraan safka hore halka Kenyana ay qayb ka tahay arintaas oo qatar weyn leh isku socodka badda ayaa hoos u dhacay kadib markii dagaalka dalka Ukraine oo bilowday maray galbeedkuna cunaqabateen ku soo rogeen xukuumadda Moscow arintaas oo looga jawaabay duulaanka gardarada lagu tilmaamay ee Ruushku ku qaaday magaalada Kiev iyo guud ahaan dhulka Ukraine daawada hadii aan ugu cusub tahay subscribe saar channel-kan hadii aad ilaysan tahay waan ku xasuusinaynaa mar walba inaad subscribe saartid waxaan sidoo kale daawadayaasheena mar walba u soo jeedinaa inay noo reebaan aragtidooda ku aadan habka tabinta wararkan iyo soo xulidooda intaba waa mahadsantahay daawadayaan ku xirno dhanbaalka wararka wehelkaagana ka dhigo waa raadiyaha xogta dahsoon ee siyaasadda iyo amniga nabadgelyo.